marka waxaan rabaa kelmadayda dardaaranka ah inaan halkan ka iraahdo maalin dhaweydna wax baan ka iri ma dhammaato kala aragti duwanaanshaha siyaasadda waxay kula tahay ayay walaalka kale la tahay wax ka duwan markaan si kale u dhigo waxay ila tahay waxay ka duwnaan karaan waxay adiga kula tahay haddii loo baahan yahay hoggaan ummadeed ha ahaato dal ha ahaato gobol ha ahaato degmo wax ka yar ama wax ka weyn sida ay qof walba la tahay inuu wax u hoggaamiyo waxay la noqon kartaa si ka duwan ummada kale ama shakhsiyaad kale aragtidooda cilmiga siyaasadda mucallimiintii ama falsafiyiinta yacni aragtiyada siyaasadeed bixiyey xataa iskuma raacin siyaasaddu waxay tahay oo aragtiyo kala duwan siyaabo kala duwan ay ku qaxeen laakiin waxaa jira mabaadi siyaasadeed oo ku waajibaysa qof kasta oo mas-uul ah oo mas-uuliyad siyaasadeed haya xagga hoggaaminta sidaad adinkuba soo aragteen dalka soomaaliya marxaladii la soo maray hoggaanba si ay la ahayd marka waxba yaana ku dheeraani ma badna in siyaasadda ummadeed meel laysugu geeyo ama hal aragti lagu qeexo laakiin waxaa jira wax badan oo ka duwan siyaasadda iyo rabitaankeeda oo ummad lagu horumarin karo waxaan doonayaa middaas in xoogga la saaro oo shirkan uu noqdo mid wax laga faa'iido shirkan waxyaabaha laga faa'iidaayo waxaa u horeeya horumarinta arrimaha bulshada haddii laysla garto xoogga la saaro waa aaminsanahay in laysla garan karo waxyaabo badan oo bulshooyinka caalamku ku horumareen oo bulshada soomaaliya ka maqan ayaa jira waad ogtihiin waxyaabo badan oo bulshooyinka soomaaliyeed gobol ahaan ama dad ahaan ama qowmiyad ahaan ay ku horumareen oo naga maqan ayaa jira waad ogtihiin arrimo badan oo arrimo bulsho oo kala daadsanaa jira waxaan anigu jeclaan lahaa in middaas oo qof kasta ama qayb kastaoo bulshadeenna ka mid ah horumar u ah sharaf u ah inaan xoogga saarno hadday ahaan lahayd midda dadka magaalada jooga iyo hagaajintooda iyo ka warqabkooda haddii ay ahaan lahayd kuwa miyiga deggan iyo waxyaabaha ka maqan oo aan ognahay inay aada u dayacan yihiin waxaan doonayaa shirkaanu inuu noqdo shirkii u sababta ahaa waxyaabo badan oo horumar ah oo loo qaado dhinaca bulshada waxyaabaha horumarinta bulsho u baahan waxaa ka mid a waddooyinka waxaa ka mid a waxbarashada waxaa ka mid a caafimaadka waxaa ka mid ah biyaha iyo waxyaabo kale waxyaabaha kaleoo lagamamid walaalayaal aan dhinacaas jalleecno waxaan hubaa aragti kasta oo dhinaca horumarinta bulshada loo qaado inay faa'iido u noqonayso bulsho weynta bulshada hoggaankeeda hadda jooga kuwa imaan doona iyo kuwii hore xilka u soo qabtayna ay u tahay sharaf waxaan rabaa
arintaas in si weyn hoosta looga xariiqo haddii alleedmo oo shirkan faa'iidooyinkiisa midda koowaad laga dhigo. Waxaa jira dad badan oo waxgala ama ha ahaato xagga aqoonta ama ha ahaato xagga fikirka ha ahaato ama ha ahaato xagga yani horumarinta arrimaha bulshada. Horumarinta arrimaha bulshada mawlacan ayaa ka mid ah iyo hoggaankiisa dadka u taagan. Marka arrintaas ayaan anigu rabaa in si gaar ah hoosta looga xariiqo oo ay noqoto mid bulshadeenna iyo annaguba aan u ayno. Walaalayaal, shirkan wuxuu soo socda dhowr maalmood. Laba maalmood oo ka mid ah waa maanta iyo maalintii shirka la furayay ayaan anigu imid, laakiin haddana waa la socday mar maalin walba iyo saacad walba waxa ka dhacaya iyo waxa looga hadlayo. Inkastoo mararka qaarkood aragtiyada lagu kala duwanaa oo laysku qabanayay, haddana layskuma colaadiyo xagga aragtida ama fikirka in lagu kala duwanaado, waana wax loo baahan yahay aragti kasta oo qof ama qayb bulshada ka mid oo ay qabto in fagaara meeshaan oo kale ah laga soo jeediyo. Taas marka Ilaahay subxaana wa tacaala ka sukow, waxaa mahadeeda iska leh dadkii soo qabanqaabiyey iyo mas-uuliyiinta gogoshaan dhigay ee baaqiga ku ah inay sii dhigaan oo aan marna ka zuulay. Walaalayaal, mas-uuliyiin badan ayaan dareemi karaa inay iga dambeeyaan. Intaas ayaan rabaa inaan anigu dardaarankayga ku koobo. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.